عمر اسماعيل oo kamid ah wax garad ka reer Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Sabni News TV ayaa waxa uu si weyn u soo dhaweeyay khudbadii uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyay shirki wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu sheegay Injineer Cali Aw Cumar inay si weyn u soo dhaweynayaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana kamid ah hadalladiisi waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Zamni News TV, magaalada Hargeysa.